kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Hareeraha Hargeysa oo toddobaad walba aanu idin ka soo gudbino studioha televisionka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkana qodobadan idin ku haya waxaa ka mid ah farxadda iyo naxdintu magaalada Muqdisho waa laba mataanaha gudaha magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waqtiyada habeenkii barkulameedyada qaarkood waa laga caweeyaa inaa waagu daalaco halka meelaha qaarkoodna gobolkuba kulku dumo lagu kala carraabo waa rajada weyn ee dhinaca nolosha ee dhowaanahan dambe soo gashay magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka weli ku laran rajadaasi weyn warbixinaha kale barnaamijka toddobaadkan aan idiinku hayana waxaa ka mid ah markaan subaxdii caafimaad kaga soo baxo baskan soo raaca shifti ugu horreeya halkan markaan imaado kabacdi aan dadka u baalashay intii waa iska ruuxaa kabacdi suuqa inta waa soo shaqaystaan kabacdi dhawaan iska hurdo tagnaa waa habeenka dareen waa nolosha nin dhalinyara oo ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo isagu si fiican u dabaray noloshiisa isagoo ka soo bilaabay halka ugu hooseysa iyadoo laga warhayo in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ay waayadan dambe u tahriibaan wadamada kale qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena Hareeraha Hargeysa toddobaadkana waxaan idinku hayaa middaan caashaqa la loolay markay la xawgii dareentay lugooyo ma igu beertay igu beertay waa qaybtii ugu horreysay ee waraysi dhowaan magaalada Torontaan kula soo yeeshay fanaanka codkiisa aadka loo jecel yahay ee Cawaale Aadan. Inkastoo ilaa sanadkii laga soo gudbay rajo aad u weyn ay soo gashay nolosha magaalada Muqdisho oo dib u dhis xaaladina uu ka socdo halkaasi haddana weli waxaan ka dhamaan magaalada Muqdisho qaraxyada ismiidaaminta ee inta badan loo tiriyay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab haddaba noloshaasi rajada leh iyo dhibaatooyinkaasi weli ku laran waxa warbixintan ku eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali farxadda iyo naxdintu magaalada Muqdisho waa laba mataanaha gudaha magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waqtiyada habeenkii barkulameedyada qaarkood waa laga caweeyaa inaa waagu daalaco halka meelaha qaarkoodna gobolkuba kulku dumo lagu kala carraabo meeradaha iyo meelaha ganacsigana iridaha loo xidho waana goobaha dadka ku nool ama ka ganacsada ay weli saaxiibka u yihiin amaba rafiiqa la yihiin cabsida xilliyada habeenkii xaafadahaasi waa waaqla oo waa laga kala hoydaa ma jirto sida cid waliba ka warqabto xilligan xiisado colaadeed oo Muqdisho ka aloosan ama ciidamo mucaarad ah iyo kuwo dowladeed oo dagaal isku hor fadhiya hase yeeshee waxa dadka meelahaas ku nool kolkaad la sheekaysato ay kuu sheegayaan inaanay jirin haba yaraatee id og xilliga wax dhacayaan badina cabsida dadkani waxay ku idishahay qulubtoodana cabsida ku beertay waa qaraxyada waan la ogaan karin waqtiga qof nool ama baabuur war xaqarxaa ka buuxaan uu qarxi doono kuma fogaanayno dhinacan iyo dhibaatada iyo naxdinta ha yeeshee aan jalleecno dhinacyada aan dhibaatada naxdinta walaaca iyo cabsida midna lagaga noolayn waqtiyada habeenkii waxaa laga caweeyaa goobaha lagu kulmo iyo hoteelada waaweyn qaarkood ee magaalada Muqdisho weliba goobahaasi qaarkood waxaa kolka dadku isugu yimaadaan lagu wada caweeyaa heesihii iyo madadaalooyinka fanaaniinta kala duwan waa janib iyo soomaaliba leh Thank you.
كوب يلباتن سنادود قب قبلي سياسي يكوحو مقعي بداني وقوة صلبي تقالبي يلبات دا نفب بداني ايدين قوبيه تنتقود إلى طريق يدنا أي كدومين تقال درتود وهاتن الدقنوين كقاركود ولد عراها يطريق يدو وكود سن هالك قاركودنا تبودس يتايعتر هاتن لغو بلابي تدك كنو المقالة المقدشو وتدك التالي ديب قحر يقطبا قرح يوليل هذا الكود بتاع واتهاي داوضيال مقالة المقدشو قوبها قار يدو دكتين حالة دك التاقن عدنا واحد تتمي لها قار كود يجر دينا دا قوبها حيطا داوشادا عمر نساشادا دادكو ايما دان انان دالين يرادو آنكو كلابيحين halkani waa maxay tahay mid ka mid ah taalooyinka ugu caansan magaalada muqdisho ee maxay tahay iyo barkulmeedada ama jardiinooyinka dhalinyaradu ay galabnimadii iyo fiidkiiba yimaadaan ee waxaan kula kulanay dhalinyaro aad u runahaanti u qurux badan ee aan ku bilaabo ugu horeen wala magacaaga saddex nin sheeg Saamiya Cali Maxamed Saamiya balkawaran xaaladda muqdisho iyo halkan aad ku sugan tahay iyo jawiga balkawaran ما شاء الله الحمد لله بالعلم مقدش ما شاء الله هذا الحين سأو صباحني ماشان سلو ماش قطر سيد هرم أهان مجال ذي وش ننتي ساعة لح ساعة إلى سد ساعة ورتك سعودا بدر ساعة قولها يدت كبر بلانك شكينا يوحب مجران سو ما هن مجال ذي مقدش وأنا أنت كم قلنا كسولاب تنا ديل هاي أنت كم قلنا كسولاب تنا حلا ده وأنا بدر دي بمشت صح أنا بدر وقتها يقولنا ولا ما قاعد صدحني شيء زين محمد جيلان زين بدل كيبات كتير سعودية suudiga waad tahay balkawaran dib u soo noqoshada dalka dib ugu soo laabatay iyo xaaladda ku aragtay walaal Soomaali aad ay u fiican tahay walaal inuu waxan ka maqnaa muddo badan aan ka maqnaa Soomaali sidaan u maleeyeen walaal heena maqnuu waxaan u rajaynaa inay imaadaan Soomaaliya ee goorreen wala magacaaga saddex nin sheeg bismillaah sanaa Abdirsaaq maxmuud alilaa sool balkawaran jawiga iyo halkan iyo xaaladda muqdisho walaal jawiga muqdisho aad iyo aad ugu faraxsanahay waa farxadaan ku noolnahay nabad ayaan ku noolnahay meeshaan u joodaa galabta waxaan u soo baxnaa anii walaalahay ina farxad ku damaashadno sax ee magaalada muqdisho u jeeda waxa ka muuqata nabad aan wali 20 sano kadib oo markii ugu horeysay nabad tan oo kale taay soo marto dadka ku nool caasimadda Soomaaliya magaalada muqdisho anaga hadda saan u fadhino intaan ku dukaneynaa waxaan gaari karnaa ilaa habi laba saaxiibina saddex saaxiibnimo habada waa iska nabad wax problem ho yaraata aan askaraan kala kulanno ama wax amni xumo aan la kulanno ma jirto ee waxa dhinacayga midig fadhiya fanaanka ee aad u maqashaan ama kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waa fanaan Maxamed Kamale waatay Maxamed ku soo dhawow barnaamijkan heer yar waa dhawahay Cabdirsaaq waana maasan tahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka heer yar kisa anigoo ku sugan magaalada Muqdisho gar ahaan xeebta Liido oo aan aad u jeclahay waqtiyadeena aad aan ugu qaato waqtiyada aan nasanayo iyo xilliyada aan istaraaxa ku jiro waa aragtaa magaalada Muqdisho runtii bishii April ee la soo dhaafay iyo abrishan waa isbeddelka ka muuqda iyo raaxada ay ku jiraan reer Muqdisho runtii waxba dhacay waa maqmaqalnaa laakiin waxaan kala sinanahay dadka dunida kale ku nool oo idaacadaha ayaa ka maqalnaa marmar laakiin runtii wax saameyn anaga inagu leedahay iyo wax nolosheena iyo socodkeena iyo shaqadeena ay saameyso ma lahan magaalada Muqdisho hadda waxay la mid tahay caasimadaha adduunka xeebta Liido marka aan imaado 7 subaxnimo kale ilaa iyo 1 habeenimo kale ayaan ka tagaa marmarka qaarkood marka runtii waa qiyaasi kartaa nabadda intaa la eeg iyo habeenkii xilligaa dhabta inaan socon karto Muqdisho waa tahay Maxamed barnaamijkeena heer yar Hargeysa waxaan filayaa way jiraan heesaad ugu talagashad ka qayb qaadan aad iyo aad waxaan ku bilaabi doonaa hadii ilaahay yiraahdo hees la yiraahdo Hubqaad oo laxankeedii ereydeedaba aad iga gacansiiyey nin abwaan ah oo ku nool magaalada Hargeysa hadda sidaan filayo saaxiibkeena la yiraahdo Xasan Saleeban Dhuxul Laabsalax waa tahay Xasan Saleeban Dhuxul Laabsalax waa abwaan caan ah waxay la tahay daawadayaal heestaas iyo codka toolmoon ee fanaankeena Maxamed Kamale oo isagu isu tumaya laxanka iyo erayadana waxa iska leh Xasan Saleeban Dhuxul Laabsalax ku soo dhawaada dheg وقال هوين وسريسان
ay hananiyo Uqiyo hubqaad haween Pausa raisa Hibuhi babihiyo Wahaybad quruhdui هيبت قروح ذي أذيقا هب سميدا قن فعاؤو قري باري لغو هيرتا تهي أذيقا هب سميدا قن فعاؤو Bari lagu hirta tahay Ruh ku hawaino ku helano Ku hilo bayadi ku hagar labani أحسن إيشي إنا يحيي هردوغ ليو هيجي ضروري بارتي باتي هردوغ ليو هيجي ضروري هرتي باتي مغشو دايسيو وحتى هاي هابين دلات Bogosho da aisyo wahata hai abin lalat Adiga hapsami da kan faa ugu kare Dari lagu hirta tahai داوود يال هير هير كوكا عاد عيد اادو كل الاوغي يميكو حنو غلينا بطا هاتنا ديبيدو كوليو هيريدي يا هرغيسا ادي يا ديو مهدسن يحي وريها يغا عبد الرشاق يوسف علي او وربحنتاسن لوغا سو ديراي مغالدا مقدشو سيدا لغا ورهايو الا دور 19 كي سنودودي اوغو دنبيهي كومانان دليرا او سوماليا ايا كوليداي بداها او دخهيا وقويغا أفريكا إيه كونفورتا ودامادا يوروب نالييرا داسي انتا بدا وحي رادين ايا نولولا يواركان إنا يوردانتو تا ايكو هايستان دولكو دهو يو خاصة تنفر صداها شقادا او ايكو دور بدايان ودامادا مركاسي اي بيكسان ايان وحاسي اچرا نالييرا إيهو آميني نولوش ايكو هايستان دولكو دهو يو او هالكا وغو هوسي سقاركو دا ايكو صوب بلابان شقوينكا مركا دنبنا سيفي عنا يسود دبران waxaan barnaamijkan idin ku hayaa qiso ku saabsan nolosha nin dhalinyara oo ku nool magaalada Boorame
goormaad bilowday kala baalashaynta inaad ku shaqeyso meelaheed ka bilowday oo magaalada Boorama dhexdeeda anuga suuqan ka soo bilaaban ka baarshin jir markii hore taasi oo markii hore in hadana wax ku amin jamacad halka imaado nimaan baarshin bay guri jamacad oo baanta baarshay nimar buu leeyahay marka baarash leh kadii jamacad ka baalashay taa jamacad ma nimiday tarkan ma dal ka baarshin ganiga daban waxaan waan shaqeysanay oo hortay xun meeri shaqada marka baalashka muu yaan maxaa shaqooyin kale oo qabtaa ha iyo baawurta ayada shaqadii kasta diyaarada wad qabsan kar oo qabanna barasho miyad wax ma barata ay wax barasho wan suugan wan baranay mid laakiin barasho barata halka halka ku joojisay wax barashada marka baranay wax barashada aan sam 8 ku joojisay marka aad isku celceliso waxyaabaha ka soo gala adiga reerkiina ma idin noqon kartaa bil nolol maalmeedkiina wax ku filan ma noqon karaa ha way noqonaysaa waxaan sheeko ku maqalay inaad shaqadan aad hayso aad baabuur ka iibsatay waa nooc ma baabuurkaasi seesa kugu suurta gashay dee waan rawan shaqaysanay yaa ka caawiyay marka wax maxwal kugu daray miyaa caawinayaa isma caawisa waa in xoogiyum baabuurkii marka imikam muxuu qabtaa baabuurka u shaqeyn ma hargeysa ku maqan hargeysa ku maqan ha marka darawalka ku wada walaalkaa miyaa miyaa waa saaxiibo baan nahay waa kii shaqaysanay walaalnimo ma shaqaysanay kii asbaantin weyn isaga marka darawalka lacag baad iyad siinaysaa isaga ha sukar waxba lama ku xidhan kolka markii aad baalashkii iyo baabuur maydhistii inaad baabuur ganacsi aad gaadheed ka iibsato ganacsigaaga meed ka sii kordhisay dalkaas aad ku tan iska deysid markaa meed tan waa tii laga bilaabay lama deynin aroortii marka aad shaqadan soo tagayso way kala fog yihiin jaamacadda iyo magaalada aad buu kala fog yihiin waxaad soo raacdaa shanta soo kaca intaa soo socota badda shiftiga ugu horeed soo garisa markaad hore u kacay salaada sidkood soo baxaysa baska ugu horeeba soo raacay waxaad soo raacdaa marka basaska jaamacadda kaaga ma soo kaxaysay dadka kuma tabadid miya kayga dam kharash ma u shaqaynaya isagu shidaalkan ugu imanaya ardayda kuwa ka habsaama shiftiyadooda waa laga kireeya iyaga laftooda maxaad ugu kireeya meenu kuwada kama kareen waa ceeb waa gaarigan baas baana way wada gudasheen marka hadda ardayna anagu wada qaaday waan garanaya ma may baalashka ma soo kuguma siiyaan meekan waa baalash waska garan waa iska dhiibaanka ayaa ma ka qaadan waska sidaagan laakiin baabuur keenay ku gidaashaa maka baqaysa kaasi aa gidaash weyn cid walba wada garanayaa in baa afsaamin baa bariig ba haydin waan qaaday hadda tan marka baalashka kolkaad ka ururinayso ma cash sida Soomaaliland ba ku siyaan mise siyaabo kale ku ay ku bixiyaan ba jiraa siyaabo ni walba tii jeebkiisa iyo wuxuu bixinayaa un baa loo dhaqmayaa ku siyaad shan la tashto sidax shaqo ugu diraad mar arkaysa ku toban sita ku diraad arkaysa laba shaqo marsanay ku hal dollar ku diraad arkay laba shaqo iska socon ba ku loobi may jiraan marka deyn kuwa aad ku qorto dad buugu sameysa miyey haa way jiraan ilaa intee ku yaalataa ilaa adu aan adu ilaa $30 $30 qofta ama buug inta staff garisan deema macmiila runtii Badri waa arday aan runtii waa wiilan aad ugu qorshoocnay sidoo u shaqeeyo iyo sidoo businesska uu abuuray shaqo uu ku anfaco noloshiisa iyo mataqaanaaye dadaalku maanta halkaa uu ka gaaray runtii anagu si guud iyo si gaar ah waan ugu hambalyeynaynaa Badri runtii haddaan taariikhdiisa dib ugu noqdo intii aan garanayay ka hor intaan jaamacadda soo gelin ama aan ku jiray dugsi sare waxaan u arki jiray wiil yar oo ka shaqeysta suuqa oo aan soo gelin goobaha dadku ku badanyihiin sida jaamacadda iyo goobaha kale isugu yimaadaan dadku inta badan wuxuu ahaa wiilku ee keliya tagaasiilaha oo keliya oo halkaa uu ka abuuro day life-kiisa ama uu ka helo waxa macluumaadkiisa ruuxiisa yar kabacdi horta kolay qofkiyo bulshadu qofkay u bogto meel wanaagsan u gaaray isaguna haddii dadaalkiisa muujiyo baskan yan ku hamiyay anoo aan meel xargeysatay inaan ku iibsado waan iska tagay maanta hamigu ma igu soo dhacay markaas soo baasa baskay u kirifiyay inaan iibsado lacag horu isuguna waxaan meel ku yaalo aan tubayn weyn waan niyadda baa kasi mar hadda niyadda wax kugu jiraan baa tumaysa marka wax kugu yaalan meel dee maalinba wax kusoo gola hal doorada kusoo gola halbaad seef garaysa tamaada kusoo galma shan xaafada shanna waa iska meel baa iska tuur waxbaa san laba san iyo xogaar baa
ardayda jaamacadda iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda waxay kugu yaqaanaan dhiinka baalaslayaasha ama hormuudka baalaslayaasha kugu yaqaanaan. Sababta ay kugu bixiyeen waa maxay? Sababta ay kugu bixiyeen waa waddadana lacag loo ururinayo waagi. Waddadan baan lacag loo ururinayo nin walba halkana hawlka la isugu miday waa nin walba waxaan ku qoray anigoo kuliyadda kasoo jeeday maxayga $20 baan ku deeqay waddada tabaruc caawin. $20 baan jeebada ku hayay. Markaasaan dee nin waxa isku qorayaba inta jeebkaagaba dad ku dirtid. Dee may waxu qaba maasali. Kuy gara fadhiyo wadiyo inta baa loo baahay waa inta la raadinayo wiil. Dee waan ku daro waa anigoo dhiinka baalashka wuu dhiri. Waan idhaho dadkii qosol dhacad. Waa dhiinka baalashka $20 ku deeqay. $20 ka jiray baa ku daray. Iyo $10. Runtii wuxuuba ku mutaystay shahaadaha habeen dhaweyd lagu guddoonsiiyey oo hoteelka Winner Rice oo ay guddoonsiiyeen ururada bulshada ee ka jira gobolka, gaar ahaan naadiga bandhigga cilmiga aqliga oo habeen dhaweyd Toole xuseeyey 10 qof ee ugu saameynta badan leh 10 sano u dambeeyey gobolka Awdal. Wuxuu noqday qofkii koowaad ee la siiyo bilo sharafta. kulli Soomaalidu iyo sida caadada ah community-ga Soomaalidu way nacdaa inay meel hoose wax ka bilowdo, waxay jecel yihiin inay meel sare wax ka bilaabaan. Laakiin haddii ay arki lahaayeen Badri, waxaan hubaa inuu qof kasta ka soo bilaabayo meel hoose si uu meel sare u gaadho. Marka uma malaynayo inay jiraan isaga dad la mid ah oo gobolka ka shaqeeya. qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena Hareer iyo Hargeysa toddobaadkan waxaan idinku hayaa qaybtii ugu horeysay ee wareysi aan dhowaan magaalada Toronto ee dalka Kanada kula soo yeeshay fanaanka aadka u codka macaan ee Cawaale Aadan. Cawaale sanadadii ugu dambeeyey waxaa safka hore uu kaga jiraa dhalinyarada heesta ee markaasi heesahooda aadka loo jecel yahay. qaybtan horena waxaan idinku hayaa wareysigii aan kula soo yeeshay magaalada Toronto iyo qaar ka mid ah heesihiisa la yaab kale. wareysigiina dhex marayna waxa uu ku bilaabmay sidan. way Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad noogu timid studio-ha telefishinka Universal ee magaalada Toronto. aadna waan ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno mar kale. sidoo kale wallahi thank you very much, aad baa u mahadsantahay martiqaadka ay fidisay. waana markii saddexaad ee saddex waddan labadeena ku kulmeen. haya Nairobi iyo Toronto. insha Allah meelo kala furo badan oo aan ku kulmi doonaa san rajaynayo. insha Allah ta'ala. dalka Kanada, magaalada Ottawa degantay Soomaa? haa, magaalada Ottawa, caasimadda Ottawa aan deganahay. muddo hadda saddex sannadood ku dhow ayaan deganahay. aniga iyo saddex caruura oo iyo xaaskaygii iyo ilmo afraad oo caloosha ku jira. maasha Allah. marka magaalada aad ka bilowday baa Ottawa, meel kale umaad guurin ba? meel kale uma guurin. Ottawa ku soo degay, Ottawa ku soo horreeyay. xaggii baa wariiska deganahay, alxamdulillah rabbil caalamiin. inta badan waxaa la ii sheegaa in magaalada caasimadda Ottawa dadka asalkoodu Djibouti uu kasoo jeeday u tagaan luqadda Faransiiska halkaa lagaga hadlo, ma sababtaas aad halkaa u degtay? horta sababuhu kulli way farbadan, laakiin sababtii u horreysay mu tagay waxay ahayd family magaaladaas aan ku lahaa. oo yar xaaskayga la dhashay waxa gaa deganaa oo caruur ku lahaa xaas iyo xaas, marka isaga ayaan deenna martiqa. markii dambena dee Faransiiskii wixii baa danoo fadla. haya Tarantana Faransiis ba ma maqlaysida. markaa qof Djibouti ka yimid bilowgeen waxa la dhaqaaqo way iska adag tahay.
مركان كل لبي حوين ملاست هدي مديسة مدان عاشق للولي مركي لحوقي درينتي لقويو ما يقو بيرتي يقو بيرتي لقويو هديان اسليا ببينا ولابكا عي وركدا يا سلام هو هس لياب له سيدان شاقي قول ما صوب حضي هستاس هستاس واحد صوب حضي بشي كوبات يا سنة كلابا دكوني سيد حتوانك واطي انت اينان اختي اذا ندبك بحين انا اختي اذا هراكو نقومين وحكور هاي عوالين هسو يغنى بلع وطنية دا وقار كود مقالوين سومالي دا يا ماني يان قار قار دا افريكاي كهدلي انا تقادي بريه اندمي لادكوا روح نوغة تابو هورتا ان عبد السلام انت كنت هبن هورتا مركان يمدي كندا هاي هاي ان انا مركي غور بس كدول جعلو ده هرجيس يو سي هي سي جرجبوتا مو سي هي سي جيجيجا مو هي سي دير دبان مو هي سي انا حقا مري با سو دفع غنن هورتا ودن كي با هورتا حو جعل ما انا كل جعلان ما ودن جعلان هاي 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 ما ودن جعلان مركا ان وحا واحد جرى هسه بدن ودن يسميه ان واحد مدافنكم معناته انه هي سا جعلك وبدي وضن يجينا لا يرضى يعني يدنودا مركا حقاس بانانو سكوير بل لول كيمي يو واحد سيار أمام من سيري إن واحد جرا هس عن بور موقع دي أو أذو قيمة بدن واطي إن حولي هاي حولي هاي بصرة بصرة يو بلد كالقعل مقالة بلدان قرحون بودي ويان حلمي أس عنك أو قرح بدن بجرا هاي هاي هذا جعلان يقولي بقى لايف كوبو غادي له أديات بانو شعلان لا Oh,
أن أولا هاستري وهاست كالولا يابلة أن ألو بورا مكوكي يا سلام يا سمي مريد هاست كنوح مريد سمي أبوان دليرا أو بورا مكونول وقتي وحي سمي أن بورا زيارتي ونتقي هاي هاي أن أيو إسمي مركز أن بورا مدحيدة أيا لحن كنوكو سمي أن حقي بان هاستكو سمينة لكن تمست وحن كنتو من كندا واطي ميز جيد واحد مودين وكدوين يهبكي عاديا هسا صومالي دين تبضنا يودع يجرين وحا كيني مركان إمدي كندا نورت واحد حيابها بضن إسوفوس هاي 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 وحا نو إمدي لاني وضن كان مركان إمد وحا نركدتك وقو بضن وحا ليلة غسي والله كوي وضتك وقو بضن هاي هاي وقول هذا الإنجليز كلا فيشان تشيبس كان ودمضك هكذا كل شيء اكزاي ايا كان كتير بضن هاي واحد مودا إن مستقبل كدوما كديك صدق خسنت دم بس أصعد فانك سوماري واحد بدن أيان ولع بدن كقبة أسبوع ودلين تان هدي هدا هيسهل بروي صدق خسنت أصعد ده وانا ويناني هاي هاي وانا ويناني مركا وحوي إن فنك سو سيجو بلي ممكن دلين ريا إنه كم كحبه يا ورما ورعة مركا حوجال إن واحد نسكت دينا بلو ميزيك أفريكان وبس مايو ميزيك وانا افريكان منا اها ان ميزيك يهوري سوماليدا ان وانا استايل كل دي قرح بدن وانا استايل ان جعلينا سيوضا ان الحمدة ان سمينتو دو واتسكود دايدا وليب اد باد سكود دايدا سوما ها حوبا نسكود دايا لكن وا داني كوبادي هاي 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 وداني كوبادي انا اوران ما يدي معلم بانا هاي محيبانا هاي لكن وداني لكن دي الابتا هداد سمايسان ايسو انا ولالكي بارت هيساي سميني وي ولالكي ايقوين وانا سكو هوينا باهي ساهي سميني او جبوتي جوغا جبوتي جوغا واطي ان إساقا عانيقا سوا ساري ان عضي مانتا الحمد لله رب العالمين سوماليدو يمقش ها ها واي ساقا دراد واطي ماركا واحا دعضي وقتي بو دمي إساقو كلي ملا ما وران كرو وعودكا قوناك سن ايا مريهيسي هاي هاي ايا الليحن كيسي هاي إساقا الليحن كيسي ماركا الليحن كي ماركو يسمي واحا دعضي لاختركو قلي واي اختركو ماركو قلي ان مدوكو جري واحا دعضي دي حوقات دي وانسكا عروسي بدنامو arosiyadi waxaan u sameeyaynaa aros kasta laba heesood saddex heesood oo sameeyaynaa waxay noqotay saddex heesood walaay keenaya ee dadku waxay moodayaan inuu daniki de sameeyay ma oga mood inaanu sameeyay ba loo haysta waxay noqotay maalin kasta qofta warad inaani ka dhaqtar buu jiraay haay haay de waxay noqotay hebel oo telefoon hebel ma haleelayo cali sabiix baan tagay afkaan markii isagii bukooday ba midahaagi iyo laxankiina bukooday wixina bukooday haay waxay noqotay ninka inta dhaqtar ka soo baxay inaan de hawshay si ila taa dadka roosiyada dib u dhigta ha haa marka xilligaas isku dayay inaan bilaabo lixinka sidii baan u waday haddii tolo waxay noqotay in da aniga aan doof doofo oo inde qurbo iyo dubay tag maxay tag haddii tolo inaan isto baradi marka sidii baan u waday kanada markaan midan u doosay qabaysay in awalo hadan ku wadiyo ninkii ugu horeeyay marka ku sheegay inaad cod wanaagsan tahay moolalka qudhiiso aha may abdi hayba lamad ba way haga ku kulantay marka aniga iskuul ka imiday haa oo shanay tuma jiray haa baa waxan iskuul ba ka imid shaqadeedii ma sidaa marka waxay ku dhigeen deed waad aragtay kulli sinimoolibari haa haa iyo ku dhigeen anaga gurigeey ku sinimoolibari kama dheereen marka iskuulka markaan baska ka soo dhaadhac sinimoolibari ba hormari jiray haa markaasan arkay music laga tumayo sinimoolibari in muddo wax laga tumin jiray waxaan idhi music laga tumayo ma shaqadeedii ma dhigeen haa waxaan ugu tagay yar aan saaxiib ahayn kubad wada ciyaarin oo miisigu tumay abdi haybi waa isaga waa bint umar gacad waa allah uu naxariistay kin si haaji waa boon xirsi waa fanaaniin badan waa tay markaas aan dhex fadhiistay waan dhegaystaa waan dhegaystaa saacad uma kale 12 kii barkii habeenimo gaadhay haa haa ee suugi dhamaysteen ee waxa liya waxay ku heesayaan hadda waan la bilaaban waan la dhameeyaa hees kasta aanu u leeyahay maqal buu markuu dhamaatay waa balin ka yar aniga wali boon xustaa heestii uu horeeyay ee aan u qaaday waxay ahayd hees uu qaadi jiray nin Cabdifool Loorani way oo fanaan reer Jabuuti ahaa may Jabuuti uu xilligaas ugu cusbaa way laakiin Jabuuti uu ku qaaday heesta I think inuu came to jigjigayo na waxigeed waa tay I think waan umaynay markaas waxay ahayd geeyigo geeyigo barwaaqa baliyada xareediyo wabiyadii barqanaya hesaan gaswa haa haa aad macaan waa tan markii dambe waxaan u qaaday waxaan u qaaday
حدا عنا بيتعيل عبارة بوض الفري هسك عدت هل هاي هاي مركز ويريد الروايضة قصب ونمتلك روايضة عشق أبو قليل واطي إلو بيلو وين كجرة مركز هاندي قلي أو شنو يتبشر بالهاد مركز روايضة يقول رسالة قيمة ما عني تقول رسالة مصر حيستاق في افتيار اسمنا ما شاء الله وي ما حدا أو حياة عدي هاي والعمل واطي ما حدا وي سو دو وين تقول رسالة سقالها واطي dadkii daawanay sida u qaateen codkaaga habeenka wallahi horta way ka heleen aniga masraxay igu horeysay bay haydo waxaan oran baday igu cusbaa xogaa yaro gariir la jiray haa gariir horta markaan kun ka hadlo iskoolkan ka dhaxeysi jiray oo mas oo gariir badan ma lahayn laakiin masrax weyn de oo music la yitumay waa runa kooxii daba joogta waligaa ma arkay haa haa laakiin ciyaar iskoolkan daa weysay jiray oo gariir badan ma lahayn laakiin واحد مدن نالكي بنائي وحيد ويرضى هاي يو إذا عن دبوا أرض يسوق نمن يا عيو جو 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 كمرة ستة وين يا بناو نمن نمن كان محاي وان في جحسة مركا أفره صد هنيك يو أقول هذا وان كقاضي سب في عم بيني قرات والله سب في عم بدت ويسو دوين أدنو ما هذا وحنا وحيا ولا عبت ال وحنا واطي حبين ك بنيجا وجوري جي كل قيب جلسي فنانين ما مجا عاجا عوالم بعد كوكا شيء مس مجا عاجا صدحان واحد كوكا لي عوالة واطي عوالة هذا ما كوكا لي أنت بدل تكوين مك ودي فنان عاد عانات هاي عوالة كوي قانان عوالة هذا كو عاد كوسي قان أي كوي قان كو دوني عاد كوسي برتان مجا عاجا صدحان كوكا قدر يوم ما هاي عوالة آدم دهي تهيه دهي واطي عوالة وين كي مالينا وقتيا دي هوري كان ذا توقع شي محاكو قد الرامر كان لك كسو دكتي والله هورت وحيا بضا ما درنا وي وي بناي وحا درنا هاي هاي وحا درنا وورت وورت ويدر كي بضرنا وي ويدر كي انا وحا نميد بشيس لبي الطمانات وبرف بلامي وي كندا نبدا برف ما حصل دخل ما هاي هاي و بابور كد وايسا بابور كاغي بد وايسا وحا مش كدعي هاي مركا وحان كسو دغي مريكا وحان كسو دغي فيلادلفيا وحان كسو دغي خيلي او برف بلاميو او خوغا ادمودو انو سو بلامي حديثو تي بان ليا بنا او مان دياراد ما كان كلي بدرني واشنطن ان ايربورك دخي مري ان يربان ايربورك يا دخلوبي بان بسم الله يوم القيامة من مودي إلا إنه واحد كان يبدأ فودي بلاس فودي بان وردي إلا اللي اسمه بقاعدين بقى إني رهدي أن جوجا برا فيبا إيه بالامي ورت ويدر كي كتر سبحانك يا الله ويدر كي يا كتر ما كان وضد كل صوت تايت إيه الوضع تو إيه ويدر ورت وا هاي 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 واحد كلو يقدرنا إيه ورت ورت عريمه أد بفر بناي هو يوصي درنا أد بفر بناي وحيو فرق وحيو يا عبدنا كندا وحان اصلاحات دي دي لا 1987 كيبا لغو قرمي هاي هاي وحان الله ضد بحادو تقيسة ما شاء الله وحصور في عمان استي هاي هاي يعني لاحظ انا صور كيبا نايستا لكن واحد مودا وانين على صومالي دا مركا ها صومالي دا مركا صومالي دا مركا واحد مودا ان صور ربا دانو ايقا يابي هاي واطي ورت قبيارد ان لوكيني اولي باشي جاي ابسام وي لوكيني دتكو اسكو دخجيرين حبي ودا عنيين دتكو ودا صومالي بها هاي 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 دي قفكم ما لا يابين ان الله يراحو ما حات هاي ما حات هاي دتكو ودا صومالي بها لكن دتكلا فديه وحي نقطه ان لبا بيرود وحا ميل لوو قيرو اوتو ان ميل كاس صومالي هاي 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 منو تكتو قالو لي بون لا صفته وار هنا وار هنا وين ادير ودا مرتو وحي نقطه ورت دو وريغيا واطي dadkiina hadana waa wada walaalow weysa salaamayaan meeshii 20 sano wada joogan hadii wax wada qabsan lahaayeen waa wada jiraan waa kala jiraan way in xoga dhowr iyo toban community iyay leeyeen oo dawladda kala qaybsanaantaasi waa wixii gudaha laga leeyimi inta badan waa yar hadii hal ahaan lahaayeen way ka qowd badnaan lahayd hadii hal ahaan lahaayeen hal lan sportis le lan cultural le lan school le lan hal oo meel isku yimaada waxay ahaan lahayd wax qurux badan ساسا نور تجلالها ان اول واحد كميت هاي فنانين تا فراكوتريسكا رير جيبوتي لكن فنكود وكتلابي حدود جيبوتي الصومالي دورن
dhulkeed aan ka ka en sidoo aragta inaad noqotay fanaan kalinta buuxiyay iyadoo dabcan ay jireen fanaaniin ka horreeyay reer Djibouti yaan badnaan nimbe oo Soomaalida geego dhalcan ka noqday wallahi horta en Cabdisalaam oo su'aal aad u qurux badan horta waxaan aaminsanahay fankortu nasiib yahay fankan ma aaminsanahay cid macaan yahay ما أمي سنين ويا إما كنا نساي إن واحد كله أنا وحنا مثلا ونصيب يجانس. ده لك واحد كقدر عد كنا. ما عاد كل. يوم راح. هاي هاي. قبته قوي. بيكوز وحوي فنان كعبد معان. وإنتو دون كعبد معان. أصابح الله بدر كذا. وأظن ما كان ساكتو. إذا سجنا إكتو. أتصورني سوني هو. ده لك إنت هسددك كحرنة يسمع. هاي. إلا دفتي بكحرنة. لكن واحد لقيا بين جانس بدن. aan heshay balagaya laakiin aan mar kasta waxaan ku sifeeyaa de hebel ba hebel ku cid macaan ila ma yaraa laakiin waxa ila tahay hebel ba hebel ka yar caga horeeyay si kala ku sifeeyay kara waatay azigu awalahan marka tilmaan iska bixinayso waxaad isku tilmaantaa fanaan reer Djibouti ma waxaad isku tilmaantaa fanaan Soomaaliyeed sidaad isku tilmaantaa hadaa tilmaamayso aanu waxaan isku tilmaantaa fanaan Soomaaliyeed مركز تنا ما سؤال في عمل ويدي سؤال أن جعل هنا بتوشى أرتو واحد لقو قفلي إن حقا أي قيب بدنك قالت سحافظ سحافظ قيب بدنك قالت مركز ورئيسنا سو إكزامبل ما سو قادنا هذا واحد إكزامبل هاي هاي إكزامبل هذا ورئيسنا سو حسن هذا حلا هاي فنان كصومالية هذا ورئيسنا سو عبد النور الله لنا فنان كريج وتبلا هاي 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 هذا لابد إنه فنان صومالي إن اللي حسن بلا مؤرن فنان كريج صومالي هاي لا مؤرن Djibouti waa wadan Soomaaliyeena waa wadan Soomaalinimadu waa jinsi oo way ka weyntahay labada wadan moqt marka aan waxaan aaminsan labada weyn fanaan Soomaaliyeedii laakiin hadda kan reer Djibouti leeyahay hadda kan reer Soomaaliyeed leeyahay qolo wali waa beesheeda ku koobnaataan leeyahay marka fanaan Soomaaliyeed baan isku arkaa because afkii hooyadii igu barbaarisay afkii hooyadii ku hadlaysay afku aabahay ku hadlay wax igala weyntahay aniga ma jiraan waa tacwaale su'aal kale hadaan ku weydiiyo qofka fanaanka أما هلا بورك هاي لما مدها دتك كله، إن مركو ودك كيس كبحه، هذا هذيك لفت هذا كيس وقعدو، محقوه إن أتبتي مركي على الصباح ذي. Oh my god والله بالله ترى وحبة ما تبيسه، وحبة كل هنجر، وحبة اللي يوحي كل اللي هنجر هذا إن اللي هين بتبيسه. إن example هذا خو سمي. ده هذيك حاجة مش شاكينه ده جوبي تمسلي جوني. هاي هاي. إن aan waxaan hadalka in aan laba mid wadada mari kare in waxa uu galay jacayl in dhalinyarta ku xiran waxaan lahaa qalab baan lahaa waxaan lahaa gurigiisa studiyaha waxaan lahaa dadka tumayo dhan gurigiisa joogeen abwaanadii bay la joogeen lixmeestii bay la joogeen nacam waxaan hadda fan guuray warshad baan oo fanka fan guuray yaa maanta kaanu baahday one call u diro degdeg bigu imani hatta waxaan ahaa fanaan فنانين تكلأ كإيمان إسا مقرن إسا أمضى الصومالي أمضى الصومالي أمضى البودلان أمضى كماش هذا وضع هاي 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 الكسود دكان بعدها أو مقرن إساي دغوري لو نست أوكل ما أنت نروح إنه حاب دليتي هل حس إن الضوء أردون استديو قال لي أربع لصدو ويقدر هذا وحنا هاي أحد بوكيت بان هاي سريت بوكيت بان هاي سلا سلا بوكيت هاي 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 ولي بيقدر هذا مساعد بربطها من الله بس عود واحد لي قياسي هذي بقلب كل سود وفي لها عما هل كان لقى سمين لها واحد اللي سنه اللي بدل مركها دوت كي أكف دي يجوي يود ينور شباب يسلا هين له نور الله يا عيو قرن الله يسلا هين له سلف ريزم نور الله يا عيو مركها هرت دوت إسكو كرسون وانا هين دوت صاحب وانا هين محبة سعودي محبة سعودي مركها والله هرت وضريم يسويحي لكن هذا نسيت دون هنغوت أنا هرينا وانو شيء فكي أما كله لا خد حبضه أما برف أقول حوالي كم أحرق؟ وسعة يا بدر. سعة يا كم أحرق؟ وات عواله. إن جور برنامج كالكاسين كسي سعود سينينا هستاد ناس وقمن لي. وحنا نسوق كوسو قبل لهارت حاجة جعلت ناس والله منا. واتي. هارت عبد السلام وحنا هس كان قاضو أتون كوحنا هس قاضو هس كأن وجعله إتابت. يا سلام. أيام بوخ. واتي. أذبنا هس وجعله. وحنا حال كاك السلام يا أي نو ينو داون دونو. أبوان كسمي وأبوان أن أد صاحبنا مر مع إنه عادي ما هو أد مصاحبنا ورالكي محمد مؤمن أبابي بالله وانصو السلام يا إسحاق يا حاس كيس إيو إيو ويل هذا أول شيء
انت بان سو سلاميا ان هاس كنو خورني اسلامتي دو سمي حاسكيا واطي ان خولي هي قرمدا نولوشا توهو نفتا دي لقيب ستا عندها قروح بادو تحي قلبي فرح بادو تحي سيدي يبح قنيهو كصوبح ملقبو هلبو لعن قالقا دهدي سأدا قطما شعيرك مبيو بمايو نصيبك الله عن مايو سلامك قصار مايو intaasna waxa ku dhann barnaamijkeena hareer iyo hargeysa ee toddobaadkan oo qaybtaasi ugu dambeysay aan ku soo qaadnay wareysiga dhawaan magaalada Toronto ee dalka Canada kula soo yeeshay fanaanka codka macaan ee Cawaale Aadan qayb kale oo wareysigaasi ka midana waxaan idin ku haynaa barnaamijka hareer iyo hargeysa ee toddobaadka dambe hadii aan la yiraahdo inta waqtigaasi ka horeysa waa anigu Cabdisalaan Hareer iyo asxaabteyda oo idin ku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo عشقاته اطمئن قلبه قنعان تجلى في البعض الطهي او كان شرف بعض الطهي